saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Jigjiga caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa kulan warbaahineed maanta isugu yimaadeen magaalada Jigjiga. Waxay tacsi tiirayaal u direen guud ahaan qoysaskii, qaraabadii iyo heladii kala duwan ay ka baxeen dadkii kala duwanaa ee maalinimadii Jimcaha ahayd lagu laayay magaalada Kismaayo. Saxafiyiintan ayaa si gaar ah waxay tacsi ugu direen helada laba saxafi oo ku nafwaayay qaraxaasi ka dhacay magaalada Kismaayo. Waa kuwan saxafiyiinta oo diraya tacsidaasi. Anigu ku hadlaya magaca warbaahinta madax bannaan ee ka howlgasha duldeegaanka Soomaalida, waxaa tacsi tiiraanyale u diraynaa dhammaan eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen dadkii rayidka ahaa iyo saxafiyiintii ku geeriyooday falkii xushnimada ahaa ee ka dhacay gelinkii dambe ee Jimcada ee magaalada Kismaayo, falkaasi oo ahaay mid aan loo muldiyin, islamarkaasna ay soo abaabuleen dad aan arxan iyo naxariis qalbiyadu ay isku jirin, islamarkaasna ay ugu talagaleen inay waxyeeleeyaan, dhaawacaan, burburiyaan dhammaan waxgaradka, naagaradka iyo dhammaan sidoo kale dadka u soo kobcaya oo waxgaradka u ah bulshada Soomaaliyeed. Marka guud ahaan tacsi tiiraanyeen leh ayaan u diraynaa ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka guuriyoodeen dadkaasi ku dhintay weerarkii fool argagixisada ahaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaan si gaara iyagana tacsi ugu dirayaa xubno ka mid ahaa bahweynta Soomaaliyeed, bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed oo ay caan ka ahaayeen Hodan Naaleeye iyo sidoo kale Maxamed Sahal Gacmo Dheere. Labada shaqsiba waxay ahaayeen laba shaqsi oo ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen laba shaqsi oo geyiga Soomaaliyeed iyo dunida inta kaleba caan ka ah. Hodan Naaleeyena waxaa lagu xasuustaa inay ahayd gabadh u dhaqdhaqda horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Marka hore markaa qoysaskii ay ka waxyeeloobeen, ubadka ay ka tageen, waalidkii gablamay ka dhinteen, intaba waxaan leeyahay mar koowaad Ilaahay samri iman ha idinka siiyo, booskoodii Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Mana filayo in aan helayno oo boosaska qoysaskaasi ay helayaan dad ka qiimo badan dadkaas xubnahaas ka baxay. Waxaana halkan ka cadeynaynaa oon dareenkanaga ku muujinaynaa haddaanahay baxda saxafiyiinta madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida ka howlgala geeridii naxdinta lahayd ee foosha xumeyd ee ku timid haldoorkii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan saxafiyadda geyga Soomaaliyeed caanka ka ahayd iyo guud ahaan caalamkaba Hodan Naaleeye, oo runtii ahayd xubin firfircoon islamarkaana hormuud u ah dhammaan saxaafadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo saxaafadda Soomaaliyeedba. Waxaana halkan ka cadeynaynaa oon dareenkeena ku muujinaynaa inaan geerida naxdinta lahayd ee ku timid aanu ka xunnahay, dareenkanana aan la qaybsanino eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxday Allahu naxariiste Maxamed Hodan Naaleeye iyo saxafigii Maxamed Gamca Dheere oo isaguna ka mid ahaa baxda saxafiyiinta ee ka howlgala SBC ee gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaanu leenahay innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraya looga dirayaa dhammaanba eheladii ay ka baxeen dadkii rayidka ahaa ee ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo maalintii Jimcaha. Waxaan sidoo kale halkan nooga dirayaa iyaguna tacsi dhammaanba eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen wariyayaashii haldoorkii Soomaaliyeed ee ay ka midka ahayd Hodan Naaleeye iyo Maxamed Sahal Gacmo Dheere oo ka mid ahaa howlwadanada telefishinka SBC. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Jigjiga.